insha Allah gudoomiyeena uu caafimaad qabaa uu soo laabanaya asagoo socdo shaqadiisa iyo xafiiskiisa asiga ayaa la wareegaya waqti dhow shakigu ma jiro ee gudoomiye cabdiraxmaan cusmaan yuusuf inuu ahaa lafdhabartii gobolka banaadir wax weyn oo ka qabtay kaabayaasha ee sacabka ay loo baahan yahay waxba ku dhacay laakiin wuu fiican yahay insha allah wuu noo imaanayaa marka aqbalateenu waa shaqo aad u mahadsantihiin farxad bay ii tahay inaan maanta aan hortiina imaado oo qayb aan ka qaato furitaankii waaxda saddexaad ee oktoobar ee degmada waabeli insha allah waana inay ima doonaa sidaa iyo nabadgelyo asalaamu calaykum.